wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada xukuumadda federaalka soomaaliya oo xog kaled ka soo saartay arrintan wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinka la qaaday iyo baaritaano horle oo socda ayaan idiin soo gudbin doonaa xogaha kale ee wararkiena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya maamulka puntland oo dowlada federaalka soomaaliya ku taageeray go'aano xasaasiy oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka soomaaliya haddaba xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda deegaanada maamulka puntland oo sheegay markan in la qabanayo shir dib u heshiisina dowladda federaalka soomaaliya iyo maamulka puntland dhexdooda xilligan la doonaya

wixii arritadana keybta hooseefaalada ee janalkana nagulo wadaag si ay kuu soo garaan wararka ugu dambeeya ka dhacay geega soomaalida iyo caalamkaintiisa kalaba haddii aynu ku bilowna warsaxaafadeed kasoo baxay hay-ada eena duulista rayadka soomaaliyeed ayaa waxa looga hadlay markaas jiritaanka wararka sheegaa inmarkgasamd yandhowaanaysoo iibsatay dwlada fderaalk soomaaliya taasi oola sheegamark ogaauobaawalagu sheegay inaan jirin wax shil diyaaradada oo kadhacay gudaha dalka islamarkaana wararka la baahiye ayn kuga been abuurtaegbaritno kaladu اذن حقيقي ضربتها

qalqalgalinta amniga soomaaliya hay-addu sidoo kale waxay sheegtay in loo baahan yahay mar walba in laga taxadaro hadallada noocan oo kale ee la baahinayo kuwaasi oo shacabka soomaaliyeed la sheegayo in dowladda federaalka soomaaliya looga been abuuranayo dhammaan waxay sheegtay dawladdu inay qabaan diyaaradaha soomaaliya ka howlgala gaar ahaan kuwa ciidamada ay adeegsadaan iyo qaybaha kala duwan ee duulimaadyada soomaaliyaba intooda ugu badanna ay sheegeen inay taxadar weyne ka muujyeen arrintan dowladda federaalka soomaaliya ayaa dhowaan soo iibsatay huba casriga iyo diyaaradonc matiga u kaca kuwaasi oo ay leeyihin ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed maadaama laga qaaday cunaqabatayntii dhanka hubka ee muddada soddonka sane ee lasoo dhaafay soomaaliya saarneed diyaaradaha iyo hubka ay soo iibsatay dowladda ayaa isla markiiba la geeyey furimaha hore ee dagaalka ee ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ay ku suga yihin maadaama dalka uu ka socda howlgal culus oo ashabaab la doonaya guud ahaanba soomaaliya in looga xiraeyo dowladda federaalka soomaaliya ayaana sheegtay inay sii wadi doonto dadaaladeeda horumarneed ee ku aadan markaan inay kaga faaiideysato ee fursadaha xilliganay haysato iyo taageerada caalamka xilligan ay siinayaan agaag daawadyaal waxaad la socotaan wararkii rnn somaali tvy qaybihii hore warka ayaa daawanaysa markaa hadii aegno dowlad goboleedka puntland ayaa si weyne u taageeray isla markaana aan sheegay ayagu inay dhaqangelinayaan go'aanada kasoo baxay dowlada federaalk soomaaliya oo horeyaal looga mamnuucay isticmaalka iyo sidoo kale ena ganacsiga eenabacaha halka laga isticmaalo markaasi dowladduna ay sheegtay tillaabooyinkan in la qaaday islamarkaana guulo waaweyn oo waxgula laga soohoyey wasaarada deegaanka iyo isbedelka cimilada ayaa waxay ku dhawaaqday in deegaanada maamulkaasi laga mamnuucay isticmaalka bacaha iyo sidoo kale markaasi agabyada kale ee la midkaa ee ganacsatoda ay iibsadaan iyadoo go'aankan uu markaasi daba socdo midkii horay ay usoo saartay wasaarada deegaanka iyo isbedelka imiladadwlada fdraak somalia ee dhowaan dalka looga mamnuucay aadaiyo sidoo kaledhammaanba dhinacdakala duwan ee amradana y waxay sheegtay wasaarada deegaanka dowlad goboleedka puntland in loo baahan yahay in amaradan ay u hogaansamaan islamarkaana ay dhaqan geliyaan goaanada kala duwan ee la qaadanayo iyo sidoo kale markaasqorshaha dadaalada socda maadaama jiraan waxyaabo fara badan kuwaaso ay muhiim tahay xilligaan in dirada la saro lana qaado tilaabooyinka ugu waaweyn ee sida wadajirka dhinacadan ay kaga shaqeynayaan dhinacyada kala duwan ee arintan ku haqadale iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee mas-uuliyintan ayaana waxay sheegeen inay aaminsanmararitaymid taxadar awgeed loo muujina

iyo gebyahaanba maamul goboleedyada eena koonfur galbeed jubbaland iyo sidoo kale maamulka gobolka banaadir ayagoo xuujinaya go'aanka ka soo baxay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowlada federaalka soomaaliya taasi oo loo arkaa dalka in dhibaato wenaa ku hayso si kastabatee tilaabadan ayaa muujinaysa in puntland ay kasoo dabacayso halkii ay horey u joogtay kadib markii ay horey u shaacisay inay xiriirka u jartay dowlada federaalka soomaaliya labada dhinac ayaa waxaa soo kale dhexgalay khilaaf siyaaseed oo culus saameynna ku yeeshay markaasi shaqadii dowladda dhexeyo maamulka puntlan kaasi oo gaaray meeshii ugu xumayd dhowaan ayaynahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka puntland siciid cabdulaahi deni uu shaaca ka qaaday tillaabooyinka la qaadanayo iyo go'aanada dhinacadan ay gaarayaanba inay tahay mid u baahan si wada jira in deeradda loo saaro maadaama inta ugu badan dhinacadan ay ka wada shaqaynayaan dajinta qorshayaasha muhiimka kuwaasoo lo arkaen lagu guulaysan karo waxgaag daawadiyaal ugudambayntiinhaddii aan eegno eena deegaano ku yaalla koonfurta gobolka mudowg waxaa ka dhacay dagaallo qarar saacadihii lasoo dhaafay kuwaasuo dhex maray ciidamada dowladda federaalk soomaaliya oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ee macawisilada iyo shabaab

kamiradhalinta qorsahan iyo sidoo kale gaarida guula waaweyn oowra maadaama inta ugu badan dhinacadan aysi wadajinagahaqaislamarnyuba qorayaaodainiigntlaabooyinalmadaweynaha dwladgoboleedka galmudug axmed cabdikaariyo qoqor ayaa sidoo kale loogaaday inuubogaadiyocidamdauganrmaagaa isagooka dalbadayiays oojiyaawoododaiamarnda tilaabooyin kale owaweyn kuwaasoodiradaku saiyan inqorsaooda xiiga ay u wajaan maamuladuggalau s aan ka dhacin wax howlgalaa marka lagasoo taga todobaadkan gudihiisa oo la dareemaya dhadhaqaaqadii ugu badnaa dhinacadan inay sameynayaan ayagoo awoodooda ugu badan marka arintan ku muujinaya isla markaana qaadaya ilaabooyin kala duwan oo gaarao dirada ku saarayan in markaan qorshahooda ay kaga dhabeeyaan wejiga labaad ee howlgalka dagaalka kadhanka shabaab ayaa mudooyinki lasoo dhaafay sii xogeysana waaana xogaha soo baxaya xiligan y tilmaamayan dagaalkan kasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac inuukadhashay islamarkaan weli ciidamada labaadadhinac ee goobahaasi ku dagaalamay sorfadhiyaandowlada madaxwene xasan sheh maamd